wafuudka kala socota Ruushkii Ukraine ayaa gaaray magaalada Istanbul ee dalka Turkiga wadahadaladii ugu horeeyay muddo toddobaadya. Ukraine ayaa sheegtay in muhiimadda ay tahay in laga wada xaajoodo xabad joojin, balse Mareykanka Ukraine ayaa sidoo kale shaki ka muujinaya damaca Ruushka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ka dalbaday dalalka quwadaha adduunka inay adkeeyaan cunaqabateynada ay saarin Ruushka oo ay ku jirto cunaqabateynta shidaalka. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in labada madaxweyne ee dalalka Ukraine iyo Ruushka, waa Vladimir Putin iyo Vladimir Zelensky, ay yihiin saaxiibo qiimo leh, isagoo saaka ka hadlayay wadahadallada Istanbul ugu qabanaya ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Wuxuu sheegay in horumarka laga gaaray wadahadalladii uu gogol xaar u yahay in madaxda ay kulmaan, Turkiguna uu marti gelin karo. Wuxuu sidoo kale sheegay in kooxaha Ruushka iyo Ukraine ay labada dhinacba qabaan walaac, laakiin waxaanay garanayn waqtiga ay wadahadalladu u baahan yihiin inay keenaan natiijooyin la taaban karo. Dhanka kale, dhawaaqa duqeymaha Ruushka ee uu ka geysanayay Ukraine ayaa laga maqlayaa saaka qaar ka tirsan magaalooyinka Ukraine, iyagoo ciidamada Ruushka ay xidheen dariiqyada laga baxo ee magaaladaasi. Ridwaan Saleban, Arab Televishinka Caalamiga Sahan.